qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo ayaa la xiray kadib markii uu soo baxay muran iyo khilaaf ka dhashay mudaxileedka ardayda ku dhamaysato waxbarashada dugsiyada sare. Maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo ayaa barasaabka gobolka Sanaa ku eedeeyay inuu wax ka beddelay oo ka hor yimid wareegtadii wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee dhigaysay in dugsiyada sare ee dalka lagu dhamaysan karo muddo 4 sano. Balse barasaabka gobolka Sanaa qaar ka mid ah dugsiyadaasi sare u ogolaaday inay xilli dugsiyeedka ku dhammaystaan muddo 3 sano. Waxaa jira iskuullada qaar inay ku dhawaaqeen inay 3 sano waxbay qaadanayaan. Madaxdii gobolkuna oo barasaabka ugu horreeyaana uu ansixiyey uu yidhi anigaa gobolka ugu sarreeya, anigaana waxa weeye cidiga daba hadli kartaa ma jirto, anigaa ugu dhawaaqay in iskuulkaasi waxbay 3 sano kaga baxo. Fariinta ugu horreysa aan u direynaa waxay tahay aan u direynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Faratoon, waxaanu leenahay wasiir, waraaqdii aad soo saartay ee dikreetada ahayd ee baarlamaanku ansixiyey waxaa jabiyey barasaabkii gobolka ayaa jabiyey. Waxaan halkaas ugu nimid waxa weeye maamulayaasha dugsiyada sare iyo macallimiintoodii. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan guddoomiyihii gobolka oo sharcigii ku tuntay, sharcigii ay soo saartay dowladda ee ahaa iskuulada dugsiyada sare inay ka baxaan 4-4 ayuu waxa ku tuntay barasaabkii gobolka, isagoo shalay markaan cabashadii loo tagnayna lagu yiri afka ka keena holac waxaad doontaan sameeya. Iskuuladii muddo 3 maalmood hadda way xiran yihiin. Dalkuna yeelan maayo 2 manhaj yeelan maayo ama 2 maamul oo waxbarasho yeelan maayo, jamhuuriyadda Soomaaliland yeelan mayso. Annagu waxaan taageeraynaa maxaa kale manhajka iyo muqararka jamhuuriyadda Soomaaliland haddii aanu iskuulada dawliga iyo koob brefadkaaba. Iskuuladii waxa xiray guddoomiyaha gobolka Sanaag, Master Timbaro, iskuuladii dawliga ahaa ee qaadan jiray manhajka dowladda gacantiisa ayuu ku xiray. Wuxuu barasaab ku tayeynayaa waxbarashadii ahayd bareefadka ee weliba khaasatan qaadanaysay manhaj aan dalkan ka shaqayn. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdillaahi Maxamuud Maxamed ayaa dhinaciisa sheegay inaanay jirin dugsiyo xidhan, isla markaasina waxa uu sheegay inay shaqaynayso wareegtadii wasaaradda waxbarashada. Taka annagoo maxaa kormeerayaashi waan soo marnay, wax xidhani maanta ma jirin. Wareegtadii unbaa shaqaynaysa annaga wasaarad ahaan. Wareegtada 4-4-4 ayaa ilaa haddada aanu ka haynaa wasaaraddii, taasaana shaqaynaysa. Barasaabku waanu joognay halkuu ka hadlayay. Barasaabka culays baa markii hore la soo saaray. Ardayda tiriga ee Shaafici ayaa culays soo saaray, waalidiintooda culays soo saaray. Wuxuu yidhi waanu idin dadaalaynaa. Ardaydan 3-aadka ah way soo dhiganayeen manhajka Afriiqiyada, wasaaradduna lama ogeyn. Hoos ahaan baa loo siinayay. Markii dambe wasaaraddu ogaatayna barasaabka gobolka Sanaag ayaa la sheegay in xilligani aanay ku sugnayn magaalada Ceerigaabo, isla markaana safar shaqo uu kaga maqan yahay.